iyo jaamacadda Francis Fanon ee gaar ahaana ku takhasusay cilmiga umulisooyinka ayaa saaka u fadhiistay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee ka gudbayaan jaamacadda Francis Fanon. Madashii ay ardaydan imtixaanaadka ugu fadhiisanayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana kormeerayey gudoomiyaha guud ee jaamacadda Francis Fanon, ahna aasaasaha jaamacaddaasi Dr. Xuseen Cabdilaahi Bulxana. Gore waxaa halkaasi hadalka jeeday Dr. Maxamed Cabdiraxmaan, waxa uu faahfaahiyey ardaydani imtixaanaadka u fadhiisanayaan. Waxaan maanta geli doonaa kuliyadda midwife-ka ama umulisooyinka. Waxay gelayaan imtixaankii finalka ee u dambeeyey, kaas oo laga tijaabinayo aqoontii ay barteen iyo xirfadii ay maaratay ay barteenba. Waxay ku qalinjabin doonaan haddii Ilaahay dhaahdo. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaantood inay ku guuleystaan haddii Ilaahay dhaahdo. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa markay soo graduate gareeyaan ay maaratay dhammaystaan cilmiga iyo aqoonta dhammaystaan inay ku biiri doonaan tiimiskii hore u shaqeynayay midwife-ka. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonaan runtii waddankooda iyo dalkoodaba. Jaamacadda Francis Fanon waa jaamacad lagu bartay caafimaadka iyo aqoonta maaratay caafimaadka baristeeda iyo dhigisteedaba. Kuliyaddan waxay ka mid tahay kuliyadda health science-ka oo maaratay jaamacaddu ay aada ugu dadaaliso dhisitaankeeda iyo maaratay tayeynteedaba. Ardaydana waa ardaydii koowaad ee ka baxi doonta kuliyadda midwife-ka haddii Ilaahay dhaahdo. Waan ku faraxsannahay, waan ku hanweynahay, waxaanu rajaynaynaa guul iyo runtii shaqo fiican iyo mustaqbal wanaagsan. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Francis Fanon Dr. Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo dhinkiisa halkaasi ka hadlay waa uu ardayda ku bogaadiyey hayaankii dheeraa ay u soo galeen inay maanta halkaas soo gaadhaan, isagoo guulla u rajeeyey inay ka gudbaan imtixaanaadka ay maanta u fadhiisteen. Maanta waxaan la joognaa halkan ardaydii maxaan ku leh midwife-ka ahaa ee baranayay tacliinta midwifariga mulisooyinkii. Waxay ka mid yihiin arday kaloo 15 anuu qabanay oo waxaa iska yaqaabaa xaflad caynkan oo kale ah oo kuwii nurseska ahaa ama kalkaaliyaashii caafimaad. Waxay ka mid yihiin jaamacad lagu yaqaano maxaan ku idhaahaa Tayo, oo waxaa iska yaqaabaa tacliin waa Tayo, laanteedna waa Lugoyo. Jaamacaddan waxaa la aasaasay 2014 dufcaddii dhakhaatiirta iyo kuwii qaliinka medicine and surgery. Dufcaddii shanaad ayaa sanadkan ka baxaya. Waxaa kaloo ka baxaya kuwii ilkaha iyo afka dentistry, iyaguna dufcaddii shanaada. Waxaa ka baxaya dufcaddii toddobaad ee psychologiga, cilmi nafsiga. Waxaa jira iyaguna kuwii ICT oo iyaguna ka baxaya team cangaasa. Waxaa jira pharmacy, laboratory science iyo maxaan ku dhaa public health inta. Waxaa kaloo nu bilaabaynaa iminka dhowaan waxaan dalka laga helin tan iyo maanta oo ah doctorate program clinical psychology oo maxaan ku dhaa dhakhaatiir cilmi nafsiga ah. So aanu soo saari doonaa haddii Ilaahay ilaaho, oo ilaa PhD dhammaysanaya. Waxaa la socda isla markaa qeyb caruurta ah oo dhakhaatiirtii maxaan ku idhaahaa medicine-ka bartay oo iyagu postgraduate aanu u bilowno wada sanadkii labaad bay wadaan hadda, oo kuwaasi pediatric xagga caruurta iyo xagga xanuunada dumarka iyo obstetric gynecology la ihaa. Ta iminka cusub ee aan dalkan laga bilaabin ee jaamacadda Francis Fanon ay bilaabaysaa waxaa ku jirtaa wax la yidhaaha CPA, Certificate of Public Accountants. Certificate-kaasoo professional degree ah, aanu soo noqday waa kuwa dhalinyarada aad arkaysaan oo u diyaaraa inay imtixaankiina qaataan. Aan u rajaynaynana inay guul kaga soo baxaan mustaqbalkana dalkoogii iyo dadkoogii wada shaqeeyaan.